بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن وناكسن دا وديال كسو دوادا وركا سومالي كيبلو يدين كغي مانا يحرون تو كله يهم مغالا دا مقدشو زينو محمد آدن ايا يدين ورم ايسا قدو بدا اتكو داون دون تان نو حاكمي دا شركة غلها اسكاشيغا دولد غبليدي دا الفيلايين او كفرمو مغالا دا كسماي او باقدي دولد سعودية أو كهذا شيء قرحة لغوة الرئي حرون تا دقمدا هولو داقو قيستي قسار اسوق جرق لمشي يداوع مدحوينها كونفور قلبيد ايا وحا او غاري مغالدا كسمايو سي او وقايب غلو شركة لفلاي ان او كفرمو مغالدا كسمايو شعبك كنو القرو وانا وحا اي كهذلين نوع حل لبان اي او باهيهين شانتا سانا يسو سعتو هيادا نبت سوغد ايو سردون کا قران کا سوماليا او غعان تا كسو ركتاي راق اي شاگين ان مغالدا مقدشا اي كفولين قرحيو قدوبدا ايو كوو کلا اياد گور لو داون دونتان هدوال لايدم انشاء الله واهاگاك داو ديال انتاسي وحا يهايان قدوبدا ايو دور كورونا ورکا سومالي كيبل markaan ku soo dhawaada warkii oo dhameystiran shirkii golaha iskaashiga dawlad goboleedada ee la filayay in uu maanta ka furmo magaalada Kismaayo ayaa baaqday iyadoona maalinta birta ah la sheegay in uu furmi doono warkaasi waxaa Kismaayo ka soo diray wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar shirka golaha iskaashiga dawlad goboleedyada Soomaaliya oo la filayay in maanta uu ka furmo magaalada Kismaayo ayaa maanta dib u dhacay sababo lagu sheegay in qaar ka mid ah madaxda shirka oo ka mid yahay madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yimaadeen xilli dambe oo maanta ah isla markaasina waqtigu saabixi waayay 4-taanka shirka iyadoona madaxda golaha iskaashiga dawlad goboleedyada Soomaaliya ay xaqiijiyeen in shirkaasi uu si rasmi ah u furmi doono maalinta birriya sida uu warbaahinta u sheegay xogayaha golaha iskaashiga dawlad goboleedyada Soomaaliya Cabdi Cali Raage qorshuhu markii hore wuxuu ahaa shirka CIC ama golaha iskaashiga dawlad goboleedyadu inuu bilowdo maanta qorshuhu wuxuu ahaa in wufuudu dhammaantood ay shalay yimaadaan لكن الرماء ما علده محان كل هذا شري أو ملاحظة قاركود أي السروب ويدي إن أي شلي يمادان أي دب وحي أقول عن مانتي إن يمادان مركا وحانو إسلقرني إن مانتا ملاحظة أي ودتشي سميسو كبعدنا شركي سي أوفيشالا بريتو هدي الله نفتي نودا يو طبانكا inu si official u furmo marka miidiyaha iyo maxaan kula saaxiibada waxaan u sheegayaa wax walba sidii loogu talagalay inay u socdaan shirkuna u bari furmi doono wufuudina hadda ay soo wada dhameystirantay madaxweynayaashi dhamaantood ay hadda ku sugan yihiin maxaan kula hadaa Kismaayo ay laaya galabta ilaaya caawa ay wada tashi ka yeelan doonaan arinta shirka barito ka bacdina shirka 10ka hadii alla yidhaahdo inoo furmi doono dhanka kale u qaabil sanaha qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo isagoona imaatinkiisa lagu sheegay in ay tahay ka qaybgalka shirka golaha iskaashiga dawlad goboleedyada Soomaaliya oo maalinta birriya ka furmi doono magaalada Kismaayo ya sida uu mar kale sheegay xogayaha golaha iskaashiga dawlad goboleedyada Soomaaliya Cabdi Cali Raage uu joogaa maxaan ku leedahay bariirtana waxaa lagu macsuumay inuu shirkaas kalimad ka yiraahdo waxaad ogtihiin kiitan inuu waqtigiisa dhamaaday marka maxaan ku leedahay kalimadiisa ugu dambeysay oo uu maxaan ku leedahay kula dardaarmayay Soomaaliya gaar ahaan maxaan ku raay iskaashiga dawlad goboleedyada ayuu barito fursad loo siin doona wuuna la joogi doonaa ilaa iyo caawa si kastaba ha ahaatee shirka golaha iskaashiga dawlad goboleedyada dalka Soomaaliya oo la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Kismaayo ayaa la filayaa in maalinta berriya uu ka furmi doono sida ay mas-uuliyiinta sheegeen iyadoona ilaa iyo caawa mas-uuliyiintu ay ka wada hadli doonaan qodobada shirka iyo waxyaabaha ay ka soo saari doonaan Maxamed Qaasim Cali Waxar TV-ga Soomaali Cable magaalada Kismaayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan ayaa gaaray magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo shirka iskaashiga dawlad goboleedyada oo la filayo in uu ka furmo magaalada Kismaayo
محمد قاسم علي وحرى يوركاسي كسماي كسودري وفديغان وهوغامين يا مدحوينها دولة قبلات كونفور قلبات الصومالي يا شريف حسن شيخ عادل ايام مانتي سوق غاري مقالدة كسمايو يا حرونتا قبل كجبضه سي سوى وقيب قلو شركة قلوها اسكاشيغا دولة قبلات يا الصومالي او كفر مدورو مقالدة كسمايو وحانا قرون كالديارة ده يا مقالدة كسمايو كسور دو يا مدحوينها تشبالان احمد محمد اسلام كحيقين كي سلاباد حمناها اللبادة قلو اي تشبالان مسؤولين يا قيبها كالدوان اي بلشادة تشبالان soo dhaweynta madaxweynaha kadib ayaa waxa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islam waxana uu sheegay aad baan ugu faraxsanahay maanta in loo yimaado wafti ballaaran oo hoggaaminaya Sharif Hassan iyadoo saan hore uu sheegay ay tahay shirkii madasha wada tashiga dowladeedyada waliba anoo ka tacsiyeynaya shalay aski oo ka qayb galay Allahu naxariisto hooyadii gudoomiyaha baarlamaanka hooyadii Soomaaliyeed loo oran karayo ee federaalka sabireeyaan ee la dhisay oo ka siiyo taas oo shalay ah mid uu kulliyana noo wada joogay in aska ka qayb galo waxaana maanta sharaf soo dhawo Ismaayil soo dhawo madaxa shirkada Sweden ee soo dhawo aad baan ugu faraxsanahay maantikaagana deegaankaagii reer Jubaland oo ay dadkaagii intaas kadib ayaa waxaa hadal ka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sharif Xasan Sheekh Aadan oo sheegay inuu ku faraxsan yahay sida loo soo dhaweeyay iyo qodob kale muhiim ah soo dhaweynta deeran oo walaalnimada la waydiin kaga mahadelinayna waan waxa la idin kaga barto oo la idin ku soo noqdo oo hadii aadan soo dhaweyn iyo aan leen kuil leen leen kuma soo noqon leen marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan nimaado ee madaxa wada tashigana waa meesha gurigi lagu aasaasay marka aad iyo aad aan uga mahadcelinayna sida walaalnimada la iyo soo dhaweynta iyo qadarinta mudan waxaan diyaar u nahay inaan wax alaala wixii walaalnimada iyo wada tashiga oo danaha Soomaaliyeed iyo maamulada iyo caalamka iyo wanaaga iyo nabadda si loo shaqeyn lahaa in laga wada tashado marka wargadaal uu noogu jiraa hadda aad iyo aad aan idinku mahadelinayna madaxweyne sida soo dhaweynta leh oo qiimaha leh oo nagu soo dhaweeyeen oo aan idinkaga baranay intii aad ugu maasan tihiin waxaan diyaar u nahay waxa alaala wixii tala ah oo danta Soomaaliyeed ku jirto iyo sidii nabad loo heli lahaa oo waddankan dhibaatada ku jira uga bixi lahaa dacwalna madaxweyne adiga horseedka ahaa kuwa dowladdiidka oo dhibaatada dalka ku hayo dhibaatada maanta ugu weyn oo Soomaaliya ka jirta waa kuwa dowladdiidka oo dhibaatada ku hayo gaar ahaan goboladan Jubaland iyo Koonfur Galbeed wax dhib oo haya waa shabaab oo meel u jeediyay meel ku jeeda aanan midna la garanaynin ummadii dhibaateeyay marka sidii uun loogu gudbi lahaa shacabkan oo u heli lahaa xornimo iyo dowladnimo taladeeda maanta kugu fadhina runtii oo midda laga bartay oo inaad adiga horseed marubaadka aan jirtay Maxamed Qaasim Cali Waxar TV ga Soomaali Kaybal magaalada Kismaayo xalfad lagu soo dhaweeyay musharaxa madaxweynenimo ee doorashada Puntland 2019ka lagu madalsan yahay ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka warkaasi waxa Minneapolis ka soo diray wariyaheena Maxamuud Duliyadeen inta weyd baaliidiyo murtida maanan soo bixine bishii Muhammad Tirin maan sadii bilicda weynayde Injineer Maxamuud Khaliif ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu tartamayo doorashada xilka madaxweynaha Puntland ee ka dhici doonta magaalada Garoowe bisha Janaayo 8-deeda sanadka 2019ka. Isaga oo halku dhiga ololaha doorashadiisa u doortay karti iyo hufnaan. Xafladan oo si weyn loogu soo dhaweeyay Injineer Jabiye ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Xafladan waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka soo jeeda jaaliyadaha Puntland. Madasha munaasabadda ayaa lagu casumay siyaasiyiin Soomaali American ah iyaga oo goobta ka soo jeediyay khudbado. Waxaana ka mid ahaa Ilhaan Cumar, Cabdi Warsame, Maxamuud Nuur, Hodan Heello, Siyaad Cali iyo sidoo kaleba Peter McLagan oo ka mid ah Commissionka Hennepin County ee magaalada Minneapolis. Siyaasiyiintan ayaa dhammaantood waxay u muujiyeen musharaxa taageero diiran iyaga oo sheegay in Injineer Maxamuud Khaliif
أي تاجر سيهين أين كوية قانان وناك بضن حفلة دينا وحا يقول عضي سيدة حقا اسبتال هذا إيا عافماتك حقا وحبر رشادة رونتي قفك وحاكوه ويانكرتا مركو ودانينا يو إنو حلكو وترتما يو إنو دادكي سوح وفايدة يو دادك كالو أقوان طلبو سوجيتا مركا محمود وكم هاد سنية هاي وحا ودادك يوقبتي وحا ودالك يوقبتي ينفسمن تيجي فراها بدن اوغلياي هاي وانا امن سنة هاي قف من سو شقيستي واي ارقنو بدن له وح صوت تبعي قناع ستاة منيابلس محلها قبلك لو قبل محلها مريكا كويالو نيروبي صوماليا انتاس وحكا سوقبتي وإلا تجابية ما نحن بينو سياسة دكا سوقيب قول لك وحا وشيقا محمود سلو هدير قرحون يا موسي قرحونات دور مكو سياسة دكالو وسياسة دكا آدي آد بي أبدشا انتي قيمة وين اي انيق يغفر لدا سيادة هان وحان كمر خاتك عيا انتي نبادنا اما با ادمانتي نقول راعي كرتانا محمودينو يهي شخص له كرتي هفنان يا الله كعبسي انتي ان بنتي لان جوغي حافت كستا ان تغو لبا اوضي كستا ان لشيرو مركان اسو ريسانو وحان اسكو فحنا ان لبا داس اوضي ميل ان اسكسو قلنو وحان اسكو فحنا مالين انا وح اسكو درساني وحان اسكو فحنا انا نهي داد اسلو وذا الشخين كارو وميل اسكو راعي كارو marka waxaan dhahay hada sheekada aan sheegoysid waa aniga sidii aan ku raayay aniga dadka waxay iimaaleenayeen gabar yar oo masaakiin oo laamiga iska socoto laakiin waxaynan ogeyn in 15 sano meel kas wax yar aan digdiganayay oo waqtigii markii la gaaray waxay igaan soo aruursaday musharax ayaa sheegay in Puntland ay ka jiraan caqabado badan kuwaas oo soo socday muddadii maamulka Puntland uu jiray ayna u baahan tahay isbeddel dhab ah iyo in wax laga qabto engineer Jabi ayaa intii khutbadiisa u waday waxa uu ku nuxnuxsaday waxyaabaha uu muhiimada koowaad siinayo xafladu intii socotay ayaa laga sheekay taariikhda Maxamuud Khaliifi in uu hoos ka soo bilaabay nolosha imkana uu maraayo heer sare maanta wuxuu diyaar u yahay barnaamijkiisa wax qabad ka hor dhici maayo ama barnaamijkiisa dhaqaale ama siyaasadeed ka hor dhici maayo usaga ino faahfaahinaya hadii there is a way I believe hadii aynu ku ansanno ya oo maalin badhagax saarno waynu dhiseena sidaad la socotaan Rooma maalin lagu ma dhisin waan dhiseena cusbitaalka ciidanka hadii Ilaahay idmo waxaan siineyna una balan qaadaya ciidanku inay helaaneen waxbarasho arruurtooda bilaash ah ama si jaban oo subsidized ah waxaan aaminsanahay ciidan jirkiisu dhisan yahay moralkiisuna kor jiro waxa uu taagan yahay astaan qarannimo oo dhab ah dawladeennu waxay ka bilaabanaysaa ciidanka doorashada Puntland ayaa ku aadan bisha Janaayo 8-deeda sanadka inagu soo aadan ee 2019 waxaana madaxweynaha soo doorta sida caadada ah 66 xilliban oo beeluhu ay iska soo xulan Maxamuud Dhulyadeen Somali Cable dalka Mareykanka Ahmed Abdullahi Sheikh ayaa dalka Australia ku soo bandhigay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland warkaasi waxa ino soo diray wariyeena Hamza Abdusalaan Ahmed Abdullahi Sheikh waa musharax labaad ee kaga dhawaa Australia inuu u taagan yahay qabashada madaxtinimada Puntland ee la filayo inay ka dhacdo dhawaan Puntland Ahmed sharaxaad ka baxshay sababta musharaxnimada wuxuu yiri magacaygu waxa la yiraahdaa Ahmed Abdullahi Sheikh Ali Farah waxyaalaha ugu kalifay waxa kamid ah anoo arkay baahi dhaba in ka jiro dhulkii isbeddel iyadoo u baahan dhulkii in runtii waxyaalo badan laga qabto isbeddel doonka ka jira dhulka dartiis ayaa u kalifay Ahmed waa qoyan reer Puntland ah
isagoo heerarka waxbarasho ku soo kala qaatay Soomaaliya, Ingiriiska iyo waliba Australia, ahna ganacsada ku dhaqan Australia, ayaa wuxuu yiri waxaan awooda saaraya kaabayaasha dhaqaalaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo waliba hirgelinta xisbiya siyaasadeed. Sababtoo ah qaybta noogu muhiimsan waa kaabayaasha dhaqaalaha inaan dhisno. Marka wixii socday waanu dhammaystiraynaa, cid aanu eedaynayna male. Horey waa inaanu one man one vote gaarsiino, taasoo runtii dadka qaarkood u arkaan maartikiino cabsi, dadkan especially 66 baarlamaanka ahaa. Waxaanu leenahay cid walba oo meesha jirtay odayaasha dhaqameedyadoo kale, waxaanu leenahay odayaasha dhaqameedyada waad mahadsan tihiin, khibrad waxaan leeyahay 17 sano oo directorship ah, inaan tago aan u gudbiyo dadkii, aan caawino, aan tuso exactly wax u baahan. Waxaa marba marka ka dambeysa saaxada siyaasadda ku soo biiraya siyaasiin cusub oo u taagan hanashada madaxtinimada Puntland. Waa Xamse Cabsalan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen rag qaraxyo ka sameeyay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxa ay noo hayaa Cabdicaziz Riyali. Sida lagu shaaciyay bogga Twitter-ka ay ku leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan NISO, ciidamada amniga ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fulideen magaalada Muqdisho, waxaana howlgalkaasi la sheegay in lagu soo qabtay shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay maleegayeen qaraxyo la doonayay in laga sameeyo gudaha magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan NISO oo Ahmed Qoraal ah ayaana lagu sheegay in 2 Sebtembar howlgalka la bilaabay, kaasi oo ujeedkiisu ahayd in lagu ugaarsado shakhsiyaad la aaminsan yahay inay ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyo doonayay inay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalka ayaa wuxuu dhacay xilli magaalada Muqdisho ka dhacay qarax gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu weeraray xarunta degmada Hoolwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi uu ahaa mid sidoo kale saameyn ku yeeshay masjid iyo dugsi qur-aan. Taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoon qaranka ayaa waxay sheegeen in weli ay socdaan howlgallo ay ku tilmaameen kuwa baacsi iyo Al-Shabaab looga gol leeyahay, waxaana warkani soo baxayaa qoraalka ah ee bogga Twitter-ka NISO lagu daabacay shalay xilli qarax xoogan uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo galaaftay nolosha tiro dad ah, waxaana talisku uu tilmaamay in howlgalladan ay yihiin kuwa markasta laga sameeyo gudaha magaalada Muqdisho. Waa howlgalkii labaad ee toddobaadyadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho laga sameeyo. Howlgallo laga sameeyey qaybo ka mid ah degmada Wadajir ayaa sidoo kale NISO ay sheegatay inay ku soo qabteen shakhsiyaad Al-Shabaab ka tirsan. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka ayaa intooda badan howlgallada ay sameeyaan waxyaabaha ka soo baxa waxay ku soo daabacaan bogga Twitter-ka ay ku leeyihiin. Shacabka ku nool Garoowe ayaa ka hadlay nooca xildhibaan ay Puntland u baahan tahay 5 sano ee soo socota. Garoowe waxa warkaasi ka soo diray Sharmaaka Cabdiqaadir Jaamac. Deegaanada Puntland waxaa ka socda soo xulista baarlamaanka Puntland ee 5 sano ee soo socota matali doonta shacabweynaha ku dhaqan Puntland. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Garoowe caasimadda Puntland ayaa wax ka weydiinay xildhibaanka 5 sano ee soo socota matali doona shacabka sida uu noqon doono, iyagoona sheegay inay u baahan yihiin Puntland xildhibaan matali kara shacabka. Walaal, Puntland horta waxay u baahan tahay xildhibaan daacada oo Ilaahay aadmigiisaba yaqaana. Haddana xildhibaanka waxaa keena isimo iyo baa keena iyo nabadoono. Isimada iyo nabadoonadu hadday daacad yihiin oo ay si daacada wax u soo xulaan, xildhibaan daacada Puntland u baahan tahay imanaya. Laakiin haddaanay isimada iyo nabadoonadu daacad ahayn, dee xildhibaan daacadna iman maayo. Puntland xildhibaanha waxaa laga rabaa xildhibaan aan laaluush qaadan oo dalkiisa iyo dadkiisa u daacada, xildhibaan soo doorta, xildhibaanna soo doorta madaxweyne fiican oo dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta. Adeere, wallaahi markii hore wax badan Puntland waxaa moodaa inay ku guuleysan weyday inay one man one vote samayso, arrintaasna dadka waa niyad jabinaysaa. Marka waxaan oran lahayn qabaa'ilada iyo nabadoonada iyo isimadu inay soo xulaan dadkii ugu habboonaa oo la soo xulo. Puntland 5 sano soo socota waxay u baahan tahay xildhibaano qadiyad gaar leh oo xifad gaar leh. Puntland haddana inta xilka dowladdu haysay waxaa lagu magacaabi karaa ama la oran karaa dowladda hadda jirta aad iyo aad u hooseysa leefkeeda.
waxaan keenay karaa xilbanaanada doortay madaxda waxaan ku leeyahay xilbanaanada doornay madaxda tii wax xilmaan cadaalad u baahan tahay shacabka aanan la shaqeeyo bitlan waxa u baahan tahay san qiyaas iyo xilbanaan wax ka bedeli kara yaani maanta meeshii taagan tahay maanta bitlan meeshii taagan tahay qofba waa ka warqaba isbeddel laba xilbanaan keenay karaa u baahan tahay aqoonteeda leh kartideeda leh yaani xilbanaanada maanta joogo yaani bitlan loo xulayo waa in lagu xulo aqoon karti aan lagu xulin qabiil waa in aan lagu xulin waan su'aal dadka iskaada ku dhisa kulligii aniga kaliya aan jeclaan lahaa inkastoo xildhibaanadu ahayn one for one man aysan ku imaan hal qof iyo hal cod aysan ku imaanayn laakiin waxaan jeclaan lahaa kaliya in markaan xoogga la saaro xildhibaan shaqada xildhibaannimada relating la ah oo shaqada xildhibaanada xiriir la leh xildhibaanadu waxa weeye dowladda waa saddex baranjo dowladda baranji ka mida waaye waxaana qaabilsan yahay waa sharci dejin marka haddii qofka hadaanu sharci dejin sharci hadaanu soo baran sharci dejin waxba kama keenayo shanta sano soo socda buldan waxay u baahan tahay xildhibaan macnaha horumarka hadda halka meesha la taagan yahay meel ka sii wanaagsan sii wadi karaa baa loo baahan yahay oo isbeddel cusub macnaha abuura looma baahna macnaha nin laaluush qaataa looma baahna ama hantidiisa isagu urursada oon bulshada waxba u qaban looma baahna waxaa loo baahan in bulshada iyo waddanka danaynaya jabaaka duqada jaamac wararka somali cable tv garoway dowladda sacuudiga ayaa ka hadashay qaraxii lagu weeraray degmada howlwadaag kaasi oo geystay khasaaro isugu jiray dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeed warkaasi waxaa faahfaahinaya cabdicaziz riyali dowladda sacuudi carabiya ayaa cambaaraysay weerarkii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee lagu weeraray xarunta degmada howlwadaag ee magaalada muqdisho waxaana war qoraal uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada sacuudi carabiya lagu sheegay in si adag dowladda sacuudiga weerarkaas ay u cambaaraynayso dowladda sacuudiga ayaa sidoo kale cambaaraysay dhammaanba falalka qaraxyada dilalka qorshaysan iyo kuwa la midka ah ee ka dhaca gudaha dalka soomaaliya waxayna sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid sacuudigu u cambaaraynayo weerarkaasi ayaa waxaa ku nafwaayay dad fara badan halka kuwo kan dhaawac uu ka soo gaaray inkastoo dadka dhaawaca ay ku jireen caruur dugsi qur-aan dhiganaysay iyo masjid qaraxa ku burburay boqortooyada sacuudi carabiya ayaa waxay sheegtay inay uga tacsiyeynayso dhammaanba ehelada dadkii weerarkaasi ku dhintay qaraxa waxayna ilaah u bariday in uu bogseeyo dadkii dhaawacyada ay ka soo gaareen qaraxa waxaana sacuudigu ay tilmaamtay in dhammaanba falalka noocaas oo kale ayihiin kuwa aan ku wanaagsanayn diinta islaamka iyo bini aadanimada weerarkii ka dhacay gudaha magaalada muqdisho ayaa wuxuu ahaa mid gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey kaasi oo lagu weeraray xarunta saldhigga degmada howlwadaag ee magaalada muqdisho waddanka sacuudiga ayaa wuxuu ku jiraa iminka dalalka xiriirka dhow lala soomaaliya waxaana dhowr jeer ay cambaareeyeen weeraro noocaan oo kale ah oo ka dhacay gudaha magaalada muqdisho hay-adda fayoko oo kulan ballaaran hargeysa ugu qabatay ganacsatada iyo dhallinyarada ka soo baxay jaamacadaha si loogu dhiirogeliyo shaqo abuurka dhallinyarada wariyaheenna magaalada hargeysa faysal fiifa ayaa warbixintaasi inoo soo diray kulankan ballaaran ee saaka kulmiyey tiro badan oo ka mid a mas-uuliyiinta sidoo kale ujoogayaasha loo shaqeeyaasha goobaha ganacsi ee deegaanada somalilan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha madax ka socota hay-adda fayoko oo dhankooda hirgeliyay qorshahan iyo sidoo kale tiro badan oo ka mid a da'yarta somalilan ee xilligan soo dhameeyey waxbarashada jaamacadaha isuna diyaarinaya helidda goobo shaqo ay ka howlgalaan halka qaarkoodna xilligan diyaarinayaan qorshe kaa ka duwan oo ay ku helaan maalgashi ay ku dhaqaajiyeen goobo ganacsi oo iyaga u gaara xilli hore oo saaka ayuu kulankan ka bilaabmay hotel safari ee magaalada hargeysa iyadana intii kulanku soconayay si weyn loogu gorfay islamarkaana loogu falanqeeyey qaababka ugu habboon ee loo maalgelin karo goobaha ganacsi ee daayarta qaarkood xilligan diyaariyeen iyo sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa caqabado inta badan ay la kulmaan loo shaqeeyayaasha iyo sidoo kale shaqadoonka ka soo baxa jaamacadaha dalka ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cali maxamed taani oo ka mid ah saraakiisha hay-adda hafayoko isaguna sharaxaad ka bixiyay ahamiyadda gaaraneed ee kaleyin hirgelinta qorshahan kulankan waxaynu ugu talagalnay is-xoguraysi ay is-xoguraysanayaan dadka potential employerska loo yaqaano ee shaqooyinka inta badan bixiya kambaniyada waaweyn sida telesom gaabshiil iyo bangiyada waddanka ka shaqeeya inay employerisku job seekers ama dadka shaqooyinka raadinaya ay la wadaagaan
dhaliilaha ha ay ku arkaan markay shaqala qaadanayaan haqi qoritaanka luqadii ama sifiga qoritaankiisi sida ay uga hadlaan marka la fadhiyo muxuu ahaalaam salaam calaam maxamed la fadhiyo interviewga bal waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay kala kulmaan inay shaqaalaha inay job seekerska la wadaagaan si ay iyaguna iskaga ilaaliyaan hadhow muhiimada ugu weyn ee aanu iskuna bartaan muhiimada ugu weyn ee horta kulanka loo qabtay meelahaas halkaas daaranta tareenada aanu qabanno dhalinyartu kan oo kala maaha kan job clinic baa la dhahdaa hotel baan ku qabanaa deedna cusbada noocaas aanu u sameynaa labadooda waxaa jira tareenino ama tababaro maalin walba socda oo centerka afriqa ka socda ee maxkamadda u dhow kaasoo aan ugu talagalnay ardayda jaamacadaha xilliga ay jaamacadda ku jiraan ama markay qalinjabinayaan inay laba mid sameeyaan number one qofku inuu entrepreneur yar noqdo oo isagu shaqo abuurto badla uu soo shaqaaleysiyo objective koowaad aan kalena ka weyn dadku entrepreneur ma noqdaan haddii qofku creativity-giisa ka shaqeyn waayo oo isagu isku karto inuu shaqaale noqdo inuu ogaado market demand-ka suuqa maxaa ka jira hadday skill noqoto day experience noqoto knowledge noocee loo baahan yahay dadka employers-ku maxay ka doonayaan maxay ka rabaan markaas shaqo raadinayso halkuu qofku shaqada ka raadinayaa dhankiisu waxa isaguna goobtaasi ka hadlay cabdirashid caydiid yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee somaliland isaguna dul istaagay qorshayaasha ka xukuumadahan iyo ka wasaaradan xilligan ay diyaariyeen ee da'yarta ugu talagaleen inay ku howlgeliyaan marka maanta waxaan isku wareysanaynaa oo aan anagu wasaarad ahaan halkan idinka jeedi doonaa presentation ku saabsan qorshaha qaranku bal dhalinyarada somaliland halkay maanta taagan yihiin iyo halkay shan sanno in ay u dhaqaaqaan la doonaya iyo sidii resourskiisa lagu heli lahaa arrinta labaad ee aan idinla sheergaraynaynaa waxa weeye sidee ugu habboon in shaqo lagu helaa oo arrinta aan ka soo sheekaynayay ee ay dadkeenna badankiisu aaminsan yihiin sidii aynu uga bixi lahayn ama fikirka aynu uga laydinka shaafin lahaa lafteeda inaynu discuss garayno arrimahaas aynu wadaagi doonaa su-aaladna weydiin doontaan waxaanu ka jawaabi doonaa intii kulanku soconayay waxa halkaa dhallinyarada aqoon-yahanka ay ku soo bandhigeen mid kasta dhankiisa qorshaha u gaarka iduna si weyn looga dhexdhexaan karayay dhallinyarada qaarkood oo soo bandhigay ganacsiyo u gaara oo si weyn u soo jeetay mas-uuliyiinta sidoo kale dhallinyaradii goobta ka soo xaadiray saacado badan oo kulanku si taxnaa halkan uga soconayay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa telefishinka somali cable afaafkore isla hoolka shirku ka soconayay kula hadlay qaybo ka mid a da'yartii kulanka ka qayb galay iyagoona dhankooda si weyn ugu mahadceliyay mas-uuliyiinta hay-adda hafayooka ee barnaamijkan soo bandhigay kana daraneliyay mid kasta dhankiisa wax uu ka faa'iday arrimahan soo arkay intu qaybaha ugu muhiimsan waayo qofka bilaadankii inuu shaqo doontoon runtii maaha waxaa kasii muhiimsan oo saan arrimaha haddaan ka faa'iday meeshaa ka mid ah inuu qofku shaqsiyadiisa uu noqdo mid isagu ganacsi sameeya runtii anigu ahaanteyd waxaan aaminsanaan jiray inay lacagtu samayso mararka qaar laakiin waxyaabahan ka faaida waxaa ka mid ah inuu qofku fikraddiisa ay ka muhiimsan tahay lacag in wax lagu maanta waan kasoo qayb galay xaflada waa maalintii ugu horreysay in kasoo qayb galo xafladani waa xaflad xoogis wareysi bay ahayd ka timid loo shaqeeyay shaqaalaha waa xaflad qiimo badan bay si gaara waxaan igu macdiliniah hafayog hay-adda hafayog maanta shirkan kala kulan wuxuu ahaa in ay shaqaalo doonku ama shaqaalo raadisku aanu ahayn oo keliya inuu qofku xafiis fadhiisto waxay keliya nagala taliyin waxa weeye qofku inuu u dhiiri oo dahankiisa uu yahay inuu xafiis fadhiisto aanu ahayne aan doonto shaqada uu dhibteeda u maro oo wax kasta oo uu kala kulmi karo shaqada uu adkeysan karo kulankan ayaa qayb ka qorshayaal kala duwan oo xilligan gudaha somaliland si taxnaa uga soconaya islamarkaana lagu baadigoobaya sidii da'yarta shaqooyin loogu samayn lahaa laguna dhiirigelin lahaa mid kasta shaqaabuurka uu rabo in dhankiisa si gaara u samaysto taasoo si weyn ugu fogeyn ururo iyo sidoo kale hay-ada caalamiya oo ay qayb ka tahay hay-adda hafayooka ee somaliland faysal maxamed aadan faysal fifa tvga caalamiga ee somali cable hargeysa qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka magaalada muqdisho ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalgashiga shiinaha ee soomaaliya warkaasi waxaa inoo haya cabdulaahi axmed catoosh iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka china xi jinping uu ku dhawaaqay maalgashi lagu sameynayo soomaaliya taas oo dowladda china ay kaga faa'iidaysanayso in maalgashi ay ku samayso dalka hodanka ku ah kheyraadka leh ayaa qaar ka mid ah
xildhibaanadii shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay aragtiy kala duwan ka dhiibteen sidee u arkaan doorka shiinaha uu ka qaadan karo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhismayaasha dowliga ee kuwa waaweyn ee jidadka ay ku yaala dalka kuwa ku burburay dagaaladii colaadihii dalka ka dhacay tan iyo wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ugu horreyn xogeeyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Noor oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa aragtidiisa ka dhiibtay faa'iido ugu jirta Soomaaliya maalgashi jaayna uu ku sameeyo mashruuca. Runtii waxyaabaha ugu weyn ee Chinese uu qabtay runtii dunida kale uu kaga duwan yahay waxa weeye inuu xagga infrastructure-ka, xagga kaabayaasha dhaqaalaha xoojiyo oo wadamada badankooda ama dekedo ama moogtahay wadooyin ama tareeno waxaas weeye waxa uu moogtahay xoog saarayaa. Waana taa muxuu ahaa uu kaga duwan yahay dunida kale weeye. Inkastoo lacagaha intaa badankoodu ay deyn yihiin laakiin deyn moogtahay dabacsan yihiin oo wadamada moogtahay u diyaaray inay deyn qaataan ay aad uga faa'iideysanayaan. Inagu marxaladan isaga xilligan aan ku jirno waxaan u baahanahay grants, deeq baynu u baahanahay. Maayo deyman ma qaadan karo ilaa weli. Marka inaan moogtahay waxyaabo deeqa aynu helo oo kaabayaasheena dhaqaalaha aan muxuu ahaa ku kobcino. Taasina bal marka u horeysa intii hore u jiri jirtay waagii hore uu Chinese ku dhisay in dib loo soo celiyo muxuu ahaayey dib loo cusboonaysiiyo taasay ka bilaabmi kartaa. Marka inagu deyn ma qaadan karo laakiin waxaan u baahanahay deeq iyo grants uu moogtahay ku kabayo waxyaabihii uu berigii hore u qabtay. Dhanka kale qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyaguna la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa iyaguna dareenkooda ku cabiray siday u arkaan fursadaha Soomaaliya uga banaan maalgashi jaayna uu ku sameeyo dalka iyo waxyaabaha Soomaalidu ay ka faa'iidi karto. Soo marka maalgashigaas hadda la sameynaa wuxuu u fududeyn karaa inay helaan shaqo abuur iyo waxyaalo badan in lagu amalo inay warshado keento kala abuurto inay wadooyin dhisto. Marka dadka Soomaalida waxay isugu jiraan dad xoogsada iyo dad wax bartay. Dadkan xoogsadayaasha marka waxay heli karaan hadii tusaale laamiyo kala dhisaan wuxuu u baahan yahay dad badan oo ka shaqeeya. Marka fursado badan ugu abuuran karaa meeshaas. Run ahaantaani haddii aan ka hadlo fikradeyda anuma matala doorka dhalinyarada hadii maalgashi ay ku sameeyaan Soomaaliya yacni fursada ugu weyn ama muhiimadda ay ka qaadan karto waxaa ka mid ah dhalinyarada oo maalgashigaas ka hesha shaqooyin cusub ayagoo markaas ka faa'iideysanaya. Dadkaas waxay ay la imaadeen mid kaleeto haddii xitaa aysan shirkadaha hadday ka furaan markay shirkadaha furaan kadib waxaa jiri karto inay sameynayaan training ama ay jiraan dad hal abuur cusub la imaaday uga daystaan dadkaas wixii cusub ee la imaadeen waddanka iyo qaabkii wax u qabsanayaan qaabkii dhaqaalahoodu horumariyaan iyo waxyaabo badan oo loo guulgaari karo ama dhaqaalaha Soomaaliya laga yaabo isagaba inuu kor u kaco. Wallaahi shiinaha waxaan dhihi karaa waa ku faani karnaa inuu maanta oo Soomaaliya uu maalgeliyo. Soomaaliya waxaan dhihi karnaa maanta way sii way tilaabsanaysaa. Maxaan arkaynaa inaysan hore aysan tan u dhicin maanta ay dhacayso. Soomaaliyana wallaahi waxay ugu jirtay faa'iido badan sababto ay Soomaaliya waa sidaan ognahay waddan oo maahan ganacsiga sayid ugu fiican. Macnaha waa qabna waxyaabo badan oo wax soo saarna waa leenahay alxamdu laakiin waxaa ka maqan dhaqaalihii iyo sida uu kusii kobcin lahaa oo Soomaaliya wax ugu tari lahaa. Shiinaha maalgashi oo ku sameynayo Soomaaliya ee uu sheegay wuxuu leedahay faa'iidooyin badan. Waxaa sidaa ognahay dalkeena waa dal dhismooyinkiisa wadooyinkiisa ay said u burbursan yihiin. Shiinaha hadduu maalgashi ku sameeyo dalku wuxuu yeelanayaa shaqo abuur badan, waxaa dhismaya wadooyin badan, waxaa isbedelaya ganacsiga, waxaa fududaanaya ganacsigu inuu u kala gudbo gobollada dalka taas oo ay fududeynayso wadooyinka jajaban iyo waxyaabahaas oo loo dhiso. Waxaa waddanku yeelanayaa shaqo abuur aad u badan. Soomaaliya waxay ugu faa'iideysan kartaa isleeyahay iyadoo wax soo saarka dalka ay ka faa'iideysato oo warshado badan ay sameysato si ay wax soo saarkooda u bato. Marka wax soo saarka haduu bato inkan badanaa ku soo galaayo. Marka saas iyo salaamada inaa uu faa'iideysan kartaa umaleynaa hadday warshado badan ee Soomaaliya sameysato wax soo saarkeeda oo bato oosan xoolaha kaliya iyo agriculture oo ku ekaanin waxyaabo badan oo. Saddexdii bishan magaalada Beijing waxaa ka furmay shirweynaha wadamada Afrika ee uu taageeray China waxaana ka qayb galaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Shiinaha ayaa lagu xusuustaa inay dhiseen goobo taariikhi ah oo ku yaala dalka oo ay ka mid tahay garoonka weyn ee loo yaqaano tuulada sportska ee stadio Muqdisho. Cabdullaahi Axmed Atoosh, Somali Cable, Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad kala socoteen Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.